habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka caawiya caalamka waa Cusmaan Cabdi Xasan qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn waxay kala yihiin madaxweyne Donald Trump oo dhanka kale u wacday kadib markii uu ku tilmaamay weerar fool xun rabshadaha taageerayaashiisa ee gudaha Congress-ka Mareykanka warbixin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa wararkeena kalena caawa waxa kamid ah militariga Mareykanka ayaa sheegay in ay weerar duqeyn ah ku dileen 5 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku jiray taliye sare waxaynu falaqayn doonaa weerarada Al-Shabaab iyo guud ahaan amniga dalka Indonesia wadaad la rumaysan yahay inuu ka dambeeyay qaraxidii Bali ayaa la soo daayay xabsigana laga daayay robot baraf laga sameeyay mid dabka gaariga ku buuxinaya iyo mid qoobka ciyaaraya intaasiba waxaan idinku haynaa qaybta kilig ee caawa kala soco BBC News Somali televisionka raadiyaha online-ka bogagga bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka Brian Siegnig oo ahaa sarkaal booliska Mareykanka ka tirsanaa ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray markii taageerayaasha Donald Trump ay weerareen xarunta Capitol ee sharci dejinta ee Washington tani oo ka dhigaysa tirada dhimashada intii rabshaduhu socdeen ilaa iyo 5 madaxweyne Donald Trump waxa uu ugu dambeyntii ka hadlay sida ay wax u dhaceen kuwii falkaasi ka dambeeyayna waa uu cambaareeyay fariin muuqaal ah uu soo dhigay bartiisa Twitterka kadib markii ay soo gabagabowday xayiraadii 12 saacadood ee adeegsigeeda bartaasi Donald Trump waxa uu ku baaqay dib u heshiisiin iyo boogdhayd Mooliis Xaaji Cabdi ayaa warbixintan eegaya nadiifinta ayaa ka socota Washington laakiin kani waa jahwareer aan noqon doonin mid si sahla ku lebda wadanku wuu raxmay ilaa iyo xudunta rabshadaha ayaa ka dhacay saldhigga dawladnimada Mareykanka in la cambaareeyo rabshadaha ayaa si gaabis ah uga soo yeedhay dawladda qayb ka mid ah waa aqalka cad kadib 24 saac markii la weeraray dhismaha Capitol Donald Trump hadalkiisii ayuu bedelay muuqaal cusub ayuu madaxweynuhu ku cambaareeyay waxa uu ugu yeeray weerarkii foosha xumaa isagoo sheegay inuu ka careysan yahay qulqulatooyinka sharci darrada iyo foodada bannaanbaxayaasha u soo dhacay aqalka sharci dejinta ee Capitol waxa ay nijaaseeyeen fadhigii dimuqraadiyadda Mareykanka kuwa ku kacay falalka rabshadaha iyo burburinta ah ma matashin dalkeena kuwa sharciga jabiyow mudankiina ayaad heli doontaan madaxweynuhu wuxuu difaacay go'aankiisii ahaa inuu ku hor yimaado natiijada doorashada laakiin dib ayuu uga degay sheegashadiisii aan salka lahayn ee ahayd in hanaanka doorashada la gacan bidixeeyay 2 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa hadda iscasilay iyagoo ku eedeynaya Mr Trump rabshadaha waxa ugu dambeeyay xogayihii waxbarashada Pete Stifos oo sheegtay inaan la iska indhatiri karin saameynta hadalka madaxweynuhu ku yeeshay xaaladda hadalka Mr Trump wax badan kama tiri doono qancinta dadka ka soo horjeeda oo ay ku jiraan qaar ka mid ah jamhuuriyiinta iyo inuu yahay nin wali u qalma inuu xafiiska sii joogo hogaamiyaasha dimuqraadiga ee Congress-ka ayaa ku booriyay Mark Pence iyo golaha wasiirada inay adeegsadaan qodobka 25aad si aqalka cad looga saaro balse sida laga soo xigtay la taliye madaxweyne ku-xigeenku fikirkaasi waa uu ka biyadiidsan yahay ku tagrifalka madaxweynaha ee awoodiisa kicinta uu dadka ku kiciyay wakiilada sida saxda ah loo soo doortay ee Mareykanka waa dambi cad oo lagu qaadi karo haddii uu jiro dambi xilka xayuubin ah wixii madaxweynuhu sameeyay wuu yahay saacaddu waxay ku sii siqaysaa madaxweynenimada Donald Trump 12 maalmood kadib xilka waxaa kala wareegaya Joe Biden Mr Trump wuxuu ballan qaaday in xil wareejintu u dhici doonto si habsami leh laakiin dad badan oo Mareykan ah ayaa ka walwalsan waxa dhici kara inta u dhaxaysa hadda iyo maalintaas xiisadda dalka ka jirta waa mid muuqata 5 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo ku jiro taliye sare ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah Mareykanka ku qaaday saxan weyn oo ka tirsan gobolka Bay duqeynta ayaa ku soo beegmaysa maalmo ka hor marka Mareykanku ka baxayaan Soomaaliya toddobaadkan horaantiisii waxaa sidoo kale ciidamada Mareykanka oo kaashanaya kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku burburiyeen saldhig idaacadeed oo kooxda Al-Shabaab ay u isticmaali jireen inay u baahiso propagandada ku saabsan dagaalkooda ay ka wadaan Soomaaliya idaacadda oo la oran jiray Al Furqaan ayaa lagu burburiyay deegaanka Kunya Barrow ee gobolka Jubbada Dhexe
haddaba waa sidee xaaladda ammaanka ee dalka Soomaaliya Cabdisalaan Guuleed oo arrimaha ammaanka ka faallooda ayaa qadka Skype-ka Muqdisho toos ugu jira. Cabdisalaan soo dhawow, marka hore waxaad nooga warantaa duqayntaasi iyo arrimahan hadda soo cusboonaaday waxa ay u dhimi karto shabaab. ismaanow waxa weeyaan horta asbuucan oo waxaan maleynayaa bishii 7 bishii baa lagu jira sanadka cusub. Maraykanku laba duqoon ayay geysteen sida hadalku sheegtay, oo midna ay tahay mid ay sheegeen inay ku dileen shabaab oo midna madaxa ku jiro iyo midna idaacadda ku buubiyeen. waxay wax badan ka bedeli doontaa fahamkii laga qabay bixitaanka ciidamada Maraykanka oo la islahay de Maraykanku waa baxaya hadduu yiraahdo wuu bixi doonaa. taasna rajo weyn waxay gelinaysay al-shabaab inay la soo bixi doonaan gaadiidkooda dagaalka oo aysan muddo 4 sano isticmaalin oo geedaha hoos ugu jiray. waxaan rajaynayaa marka inay sabab dareemi doonaan Maraykanku bixitaankiisu inuusan meel fog gaari doonin, drone-tuna ay sideedii u joogi doonto, qatarta ay hawada ka dareemayaan ay sideedii u joogi doonto. waa tahay marka saad sheegtayba haddii Maraykanka ay baxaan waxa la filayay dad badan ay maskaxda ku hayaan in ay yaraanayso awoodii shabaab marka lagu la dagaalamayo. markaad fiirisay maxaad isleedahay waa sii soconayaan haddii Maraykanka waqtiga ay baxayaan la gaaray dhamaato? Maraykanka waxyaabaha ugu muhiimsan ee Maraykanka bixitaankiisa ay amniga Soomaaliya ay ka saamayso waxa weeyaan diyaaradaha drone-ta oo shabaab u diiday inay ku dagaalamaan gaadiidkooda dagaalka oo u dhigma gaadiidka dawladda Soomaaliya. taas caqabad weyn ay ku ahayd, laakiin hadda labadii dhacday ugu dambeysay ayaa 4-5-6 beri la soo dhaafa dhacday waxay muujinaysaa inaan bixitaanka Maraykanku wax badan ka bedelaynin drone-ta weerarka ay ku haysay al-shabaab. dhinaca kale ciidamadan shabaab Maraykanku gacanta ku hayo danab oo ah ciidamada ugu tayada badan dagaalka ugu badanna shabaab ku haya macabsida ugu badan ka qabaan oo laftooda laga baqayo in hoos u dhac ku yimaado. Maraykanku iyo dawladda Soomaaliya oo Prime Ministerku hadda uu 2 beri ka hor soo booqday xaruntooda Baldogle ugu weyn waxay xaqiijinayaan inaan waxba iska bedeli doonin howlgalladii ay wadi jireen iyo tayadooda ciidanimo. taasuna waa mid u kaliya aragtideeda leh oo u baahan in la sugo. Cabdisalaan, dhinaca kale shabaab weerarada iyagu ma joojino, weli weerar ayay hayaan. marka dawladda waa sidee howlgalkeeda ammaanka iyadana? asmaanow sida guud amniga Soomaaliya koonfurta Soomaaliya dawladdu gacanta ay ku hayso ama maamul goboleedada ay gacanta ku hayso hoos u aad ugu dhacay sanadihii la soo dhaafay. haddana aad buu uga sii hoos maraba laano waxa lagu jira waqtiga doorashooyinka inta badanna way dhici jirtay. dawladii hore waxaan ku arki jirnay dawladda Sheekh Shariif iyo dawladda Xasan Sheekh markii doorashadu soo dhowdahay waxay qaadi jireen olo dagaal oo ay ku muujinayaan soo noqoshadooda inay faa'iido u tahay dalkan oo riixayaan al-shabaab. Sheekh Shariif markii la dooranayo magaalada Muqdisho uu ka saaray al-shabaab asaga fogeeyo gobolka Banaadir xoreey. Xasan Sheekhna sidoo kale markii doorashadiisu soo dhaweyd dagaalkii wuxuu gaarsiiyay ilaa Baraawo. dawladda marka waxaad u malaysaa xoogaa inay ka bedelan tahay oo aysan uga sii jeedin dhinacaas oo waxba ka qaban arrimaha amniga. waa tahay haddii aad saad sheegtay ammaankii uu hoos u dhacayo doorashana ay soo dhowdahay adoo soo koobay Cabdisalaan, waa sidee xaaladda marka? ismaanow sida la socoto al-shabaab hadda waxay leeyihiin xeelad cusub, qaraxyo cusub oo qof lagu xirayo oo ka awood badan midka baabuurta aan ka awood yareen sida aad ku aragtay gaalkacyo ka dhacay saraakiisha lagu laayay. magaalada Muqdisho waxay ka abuureen qaraxyo meel la dhigayo oo qof control oo baabuurkii la rabo inta ku booday gantaal camal ugu dilaya sida dhacdaba asbuucii la soo dhaafay. waxaan isleeyahay marka ammaanku aad oo hoos ugu sii dhacaya dawladda Soomaaliya ee mas'uuliyadda wali way saaran tahay inta xilka ay ka dagayso. waxaa loo baahan yahay in dardar cusub la geliyo. al-shabaabne waxay muujinayaan inay yihiin dawlad kale oo awood bay soo bandhigteen, taasuna waxay u baahan tahay in la xalliyo. dawladda Soomaaliyana waa fursad hortaal. aad baad u mahadsan tahay Cabdisalaan Guuleed oo arrimaha amniga ka faallooda magaalada Muqdisho toos ugu jiray. bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararkeena caawa. hogaamiyaha sare ee Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaa mamnuucay talaal viruska corona ee ka yimaada Maraykanka ama Britain. wuxuu sheegay haddii Maraykanku awoodaan in ay soo saaraan talaal waxtar leh viruska dalalkooda gacanta kama uusan baxayn. Ayatollah Khamenei ma sheegin nooca talaalka ay Iran isticmaalayso. Iran ayaa samaysanaysa mid u gaar ah balse lama filayo ilaa iyo muddo bil ah. madaxweynaha midowga Yurub ayaa diiday dhaliisha ah in midowga Yurub uu ka gaabiyay ogolaashaha iyo qaybinta talaalka viruska corona. dhowr dal ayaa bilaabay talaalka ka hor inta midowga Yurub ay ogolaan talaalka kii ugu horreeyay ee Pfizer BioNTech
Ursula von der Leyen waxa ay sheegtay in Pfizer ogolaatay in ay qaybiso 6,000 oo kuuro waa labalaabka intii hore hadda waxaa la fasaxay talaalka labaad ee shirkadda Moderna tirada u dhimatay COVID-19 dalka Brazil ayaa ka gudubtay 200,000 mana jirto wax muujinaya in faafitaanka viruska corona uu hoos u dhacayo shalay oo kaliya waxaa geeriyooday 524 ruux waa tiradii ugu badnayd in ka badan 5 bilood caabuqyada dalka Brazil waxa ay u dhow yihiin hadda 8 milyan waana dalka labaad ee uu sida baan u saameeyay adduunka marka la eego dhinaca dhimashada xog cusub ayaa muujinaysa in kulka sanadkii hore uu la mid yahay kii la diiwaan geliyay sanadkii 2016 adeegga cimilada midowga Yurub waxay sheegeen in heerkulka dunida uu ku dhawaa heer gaaraya ama ka sareeya 1.2 Celsius celceliska muddada fog cilmi baarayaashuna waxa ay sheegayaan in waxyaabo ka mid ah sida wasaqowga hawada ay korortay inkastoo ay jirtay xayraadda viruska corona waxaana la filayaa in sanadkan ay sare u sii kacdo heerka kulka Arctic iyo Siberia mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook fadlan raadi BBC Somali News halkaasi oo ka heli doonto muuqaallo falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram wali waxa inoo soo socda caawa qaybta dambe idinku hayna robot baraf laga sameeyay marna qoobka ciyaaraya click ayaad ku daawan doontaan qaybta dambe ee barnaamijkeena caawa caawiya caalamka ayaad weli daawanaysaan anigoo Cusmaanna waa idin la socodsiinaya in idin xusuusiyo qodobada wararkeena ugu waaweyn madaxweyne Donald Trump oo dhanka kale u wacday kadib markii uu ku tilmaamay weerar foolxun rabshadaha taageerayaashiisa ee gudaha Koongareeska
militariga maraykanka ayaa sheegay in ay weerar duqayn ah ku dileen 5 xubnood oo ka tirsan al-shabaab oo uu ku jiray taliye sare. ninka lagu eedeeyay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay qaraxyadii ka dhacay Bali sanadkii 2002 Abubakar Bashir ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala dalka Indonesia. waxaa si weyn loogu tixgeliyaa ninkaasi inuu yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee kooxda Al-Qaacida taabacsan ee lagu eedeeyay weerarkii lagu dilay 202 qof kuwaasi oo badankoodu ay u dhasheen dalxiisayaal Australian ah. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaana soo jeedinaya. mid ka mid ah xajiriinta ugu caansan Indonesia ayaa hadda ah nin xor ah. waxa soo qaatay qoyskiisa waxaana la sheegay inuu ku sii jeeday gurigiisa oo ku yaala bartamaha Java. Abubakar Bashir ayaa la sii daayay kadib markii la soo yareeyay xukunkiisii 15 sano ahaa. waxa lagu eedeeyay inuu maleegay qaraxyadii Bali ee 2002 oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. ilaa iyo maantana waa weerarkii argagixisay ee ugu dhimashada badnaa ee Indonesia ka dhaca maalin madowna ka noqday taariikhda dalkaas. 82 jirkani waxa uu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jamaaca Islaamiga oo ah koox Al-Qaacida taabacsan oo lagu eedeeyay qaraxyadii ka dhacay Bali iyo weerarkii lagu qaaday JW Marriott ee Jakarta 2003. inkastoo si adag loola xiriirinayo weerarada, Bashir weligiis lama xukumin wuuna diiday dhammaan eedaha loo soo jeediyay. taa beddelkeedana waxaa loo xiray xiriir uu la lahaa xero lagu tababaro mintidiinta oo ku taala gobolka Aceh. go'aanka lagu sii daayay Bashir aragtiyo kala duwan ayaa laga dhiibtay Indonesia iyo sidoo kale Australia oo ah dalka ay dhibaatada ugu badan soo gaartay qaraxyadii ka dhacay Bali. ehel badan ayaa sheegay in marka laga soo tago shucuurta cusub ee ka dhalatay sii deyntiisa inay jirto cabsi dhab ah oo ku saabsan in uu ku laabanayo wacdigii nacaybka. sii deyntiisa waxaa loo maray sida xeerka cadaaladda Indonesia uu qabo, balse taasi ma aha mid si sahlan qof walba oo inaga mid ahi uu aqbali karo in kuwii mas'uulka ka ahaa dilkii shacabkeenna ay haatan xor yihiin. Jan Lasinki waxa uu ku waayay 5 saaxiib weerarka. wuxuu sheegay inuusan filaynin in Bashir si xor ah ugu socon doono. waxaan u maleynayay in tani noqonayso xabsi daa'im maxaa yeelay waxaan u maleynayay in 15 sano aanan arki doonin isagoo xabsiga ka baxaya. haddana waxaan aragnaa isagoo soo baxay. kaliya ma ahan argagaxa xusuusta oo soo laabanaysa, laakiin waa la deynayaa iyada oo sidii halyey loo soo dhaweynayo. 2004 Abubakar Bashir waxa uu ballan qaaday in uu daacad u yahay kooxda isku magacaawday dawladda Islaamka ee ka soo baxday xabsiga. falanqeeyaasha amniga ayaa sheegay inuusan awood badan ku lahayn Jamaaca Islaamiga hadda, awoodiisuna ay yaraatay sanadihii la soo dhaafay. laakiin walwalka ayaa weli ah in wadaadka xadjirka ahi uu saameyn ku yeelan karo kooxaha kale ee mintidiinta. dadweynaha maalin walba adeegsada gaadiidka Moscow ayaa arkay arrin iyaga ku cusub bilowgii sanadkan markii ay January bilaabatayba. taasina waxay ahayd dumar kaxaynaya tareemada magaalada Moscow. isbedel dhawaan ku yimid xagga sharciga ayaa iminkana u ogolaanaya in dumarku ay qaban karaan boqolaal xirfadood oo horey loogu arkayay inaysan dumarka ka bixi karin ama caafimaadkooda aysanba u wanaagsanayn. kuwaasina waxaa ka mid ahaa wadida ama kaxaynta tareemada dhulka hoostiisa mara. Bushra Nuur ayaana ka waramaysa. wadooyinka Moscow hoostooda kacaan bulsho ayaa ka socda. haweenka ayaa dib loogu ogolaaday inay wadaan tareenada dhulka hoostiisa mara ee magaalada. tobaneeyo dumar ah oo shaqaale hore uga shaqayn jiray shabakada tareenka ee magaalada ayaa hadda ah dareebalo aqoon buuxda leh. waxaan aaminsanahay maanta adduunka xilliga aynu joogno in qof walba uu dooran karo inuu ka shaqeeyo meeshii uu doono iyada oo aan qofka jinsigiisa loo eegayn. waxaana ku faraxsanahay in shirkadda tareemada Moscow ay ogolaatay in dumarka halkan ka shaqeeya ay helaan xirfado cusub. waa xirfad cusub laakiin duug ah sidoo kale. habeenka ayaa runtii loo ogolaaday inay u tababartaan inay kaxeeyaan tareenada dhulka hoostiisa mara ee Moscow laga bilaabo sanadkii 1936 ilaa horaantii 1980. balse sanadkii 2000 wadista tareenada dhulka hoostiisa mara waxaa lagu daray liiska in ka badan 450 xirfadood oo loo arko inay khatar ku yihiin ama dhib u leeyihiin haweenka. sanadka 2021 ayaa xayiraadii laga rogay boqolaal mihnadood iyadoo qiyaastii 90 shaqo laga reebay dumarka. shirkadda tareenada ayaa sheegtay in ku dhawaad 500 oo haween ah la qori doono si ay u kaxeeyaan tareenada dhulka hoostiisa mara mustaqbalka dhow. sanadkan cusubna way u rumowday riyadeedii.
waddanka Sweden waxa uu ka mid yahay wadamada yar ee go'aansaday in aanay soo rogin xayiraado adag sida dalalka kale ee Yurub si dadka ay u kala fogaadaan. dalkan ayaa haddaba 430,000 oo kiis oo corona ah laga helay halka 8,700 ay u dhinteen. taasina waxay aad uga badan tahay dalalka dariskooda ah ee Scandinavian-ka. nin waddankaasi u dhashay oo farshaxanka aad u yaqaana oo reer Swedish ayaa rabaa in uu xuso dadkii dhintay iyo kuwa u jiifa viruska corona iyaga oo halkaasina ku dhibtooday. farshaxankiisa ayuuna ku muujiyay. markii koronuhu Sweden ka dilaacay waxaa jiray tirooyin badan oo dadka dhintay ah waxaanan rabay bal inaan wax ka idhaahdo tiradaasi aanan fahmaynin. waxay ahayd wakhti cabsi iyo argagax ku dheehan tahay. taasina waxay ahayd markaan bilaabay inaan ubax ku abqaalo beerta oo halkii ubaxba aan u hibeeyo qof isagu koronaha ugu dhintay Sweden. waxaan beeray 6,561 ubax guud ahaan. waxaan eegi jiray tirada maalinlaha ah ee Sweden ugu dhimata koronaha. waxaan ka akhriyi jiray website-ka wasaaradda caafimaadka wadarta guud ee hore. markaasi ayaan ka jari jiray taasi waxaana ii soo bixi jirtay inta ubax ee ay tahay inaan maalintaasi beero. sababta kale aan mashruucan u sameeyey waxay ahayd in xaaladdu ay ahayd mid argagax leh oo laga baqay qofka koronaha qaaday. qofka laguma ogola inaad u dhawaato waxaana jiray xeerar iyo nidaamyaal badan. cabsi iyo isku buuq ayaa jiray. waxaan u arkayay inaan dadkaasi la siinin muhiimaddii ay lahaayeen. marka waxaan isku dayey bal in loo sameeyo meel ay ku helaan waxoogaa ixtiraam ah oo lagu xasuusto. markana wararka cayaaraha. ciyaarta koobka FA ee ay bari isku arki lahaayeen Southampton iyo Shrewsbury ayaa la joojiyay kadib kiisaska badan ee COVID-19. Aston Villa ayaa FA Cup kala shaqaynaysa si loo xaqiijiyo in ciyaarta caawa ee iyaga iyo Liverpool dhacdo kadib wax ay ku tilmaameen korarka COVID. dhinaca kalena Wolves iyo Crystal Palace ayaa iyana is arkaya. Tigbon oo muddo dheer ka tirsanaa guddiga caalamiga Olombikada ayaa aaminsan in ciyaartoyda ciyaaraha fudud la siiyo mudnaanta talaalka COVID-19 si ciyaaraha Tokyo ay u dhacaan dhamaadka sanadkan. wuxuu ka shakisan yahay in carad dadweyne ay ka dhalanayso marka la fiiriyo tirada talaalka ee la heli karo. tani ayaa ku soo aadaysa kadib markii qabanqaabiyaashu sheegeen in ay qabanayaan ciyaaraha inkastoo magaalada la geliyay xaalad degdeg ah COVID-19 dartii. caawana qaybta tiknoolajiyada ee Click waxaynu idinkugu haynaa robot baraf laga sameeyay iyo mid qofka ciyaaraya iyo waxyaabo kale. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka waramaya. sharikadda gawaadhida ee Volkswagen ayaa soo saaray gaadhi iswada oo dhammaystiran oo weliba electric ku shaqaynaya isla markaasina ay robotyo charge gareyn doonaan. waxa ay sheegeen in chargerkan loogu talagalay meelaha gawaadhida la dhigto ee baarkinka ah ee dhulka hoostiisa ah. robotyada ayaa baytariyo buuxa u geynaya kolba gaadhiga u baahda dabeetana baytariyadii hore ayay ka dejinayaan iyadoo gaadhiguna dabeeto halkaasi socodkiisa uu ka wadanayo. cilmibaadhayaasha shaybaadhka gasp ee jaamacadda Pennsylvania ayaa soo bandhigay robot jidhkiisa baraf laga sameeyey waxaana culayskiisu uu yahay bay yidhaahdeen 6.3 kilogram. waxa ay sheegeen in nidaamka barafka lagu samaynayo loo isticmaali karo meelaha fogfog sida Antarctica ama meeraha Mars taasi oo barafka lagu kabi karo marka dhaawac soo gaadho. magaalada Shenzhen ee dalka Shiinaha ayaa bilaabay lacag digital ah oo tijaabo ah waxaana ay ooda ka qaadeen baakado badan oo cascas oo ay ku jiraan 200 oo yuan oo u dhigma $30 oo kaashka digitalka ah. waxaad wax kaga iibsan kartaa bay yiraahdeen in ka badan 10,000 oo makhaayadadood iyo dukaamo ah tan iyo bisha January 17keeda sanadkii horena waxay tijaabo sidana ku qaybiyeen 10 milyan oo yuan. ugu
ugu dambayntiina shirkadda maraykanka ee soo saarta robotka Boston Dynamics ayaa soo bandhigtay oo online-ka soo geliyey fiideo sharaxaya sida loo maareynayo robotyada isku mar ciyaaraya ama qoobka ciyaarka. habkan saalada ciyaarta la isugu imanayo ayaa lagu wada qoob ciyaaraya waxaana la socotay qoobka ciyaarka robotka hambaliyada sanadka cusub. Happy New Year. ugu dambayntiina caawa dadka degan magaalada Napoli ee wadanka Talyaaniga ayaa ku soo toosay god weyn oo ka dilaacay halka gawaarida la dhigtay isbitaal ku yaala magaalada. cabirka godka ayaa la eg 2500 mitir oo laba jibaaran. gawaari 15 gaaraysa ayuu liqay wuxuuna dhirka godkaasi yahay 15 mitir wuxuuna sidoo kale jaray korontada lamana filayo in ay halkaasi cidig wax ku noqotay. xusuusnaa wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa ee caalamka. waad ku mahadsantihiin daawashadiina inta aan toddobaadka dambe kulmi doono. dhammaanteena waxaan idinkaga tegaynaa nabad gelyo.